hay-adda Lanqeyrta Cas ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixiday waxyaabaha ay ka qabteen abaarihii xoogganaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya iyo saameynta ay hay-addaasi ku lahayd gurmadkii loo fidiyay dadka ay abaaruhu saameynta xooggan ku yeesheen. wariyahayna Keenan Cabdul Qaadir ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. ICRC ayaa sheegtay inay la tacaashay abaaraha Soomaaliya kuwaas oo labadii xilli ee u dambeysay ay aad u darnaayeen. waxaa lagu qiyaasay dadka u baahan gargaarka cunto in ay gaarayaan ku dhawaad 6 milyan. Soomaaliya ayaa waxaa ka curtay roobab khasaaro geystay xilli cudurka daacuunka oo ka dilaacay gobolada Soomaalida. madaxa guddiga ICRC ee Soomaaliya Jordi ayaa tilmaamay inay la tacaaleen abaartii xoogganeed ee ka dhacday Soomaaliya inkastoo weli raadkeedu u dambeeyo. The ICRC together with the Somali Red Crescent Society has been responding and still responding to the drought, to the humanitarian consequences of the drought and the lack of rains and the missing of the last 2 rainy seasons are generating in Somalia. The response covers all of Somalia from the north to the south in different areas, and it's a comprehensive and multidisciplinary response in the sense that it covers food, non-food items, cash transfers, but it's not only about food or cash, it also covers the aspects of water, which are very important, working in wells, drilling wells, guaranteeing that the wells where many people, many displaced that lost their livestock are gathering. hay-adda caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas oo ka howlgasha wadamada caalamka ayaa caawimaad u fidisay kumanaan qaxooti ah oo ku kala nool adduunka. Keenan Cabdul Qaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.